maxkamadda maroodijeex ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan xorriyadiisii dib loogu celinayo cabdimaalik muuse coldoon oo in muddo ah u xirnaa xukuumadda somalilan. maxkamadda ayaa horkeenistiisa maanta ku caddeysay coldoon in aan wax dembi ah lahayn, uuna ka beri ahay dhammaan eedihii loo haystay ee xarigiisa sababay. go'aankaasi maxkamadeed oo xeerlaalinta kiiskiisa ogtay ka dhacfaan qaadatay, sida uu sheegay garyaqaan Jamaal Mandela oo ahaa qareenka u dooday. waxaan kilibkaasi cabdimalik madaxweyne ka codsanayay haddii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culimi ku jirto uun la diro. taasina wax dembiya maaha, waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisa qaranka. annaguna taasi waxaanu caddeynayna inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena cabdimaalik aanu gelinna. waxaa ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwadii 2019 lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. waxaanu caddeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kooban iskuulka ku qoray ka mid ahaayeen, dhammaan intaas bayna ahaayeen dacwadii hore ee cabdimaalik intii la sii daayay kadib inaanu qoraallada mar noocaas ah aanu ku qorin. dadka qaar bay weydiinayay waxyaabaha nimankayaa boggiisa ku qoraya, taasi aanu ma naqaano. cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay cidda ku qoraysaana, maaha dacwadan cid xidhiidh la leh. markaa xukunkaasi saas ku soo baxay. aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwada isku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyadiisii dib loogu celiyo. waxaanu isaga xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeelaalintu markiiba ay racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyadiisa aanu weli wada helin cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo. ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. mar labaad waan ku celinaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeelaalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. arrintaasi waanu cambaaraynaa. waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Soomaalina sharcigay tahay inuu kala saaro nabadda inta badan lagu dhawaaqay la yiraahdo nabadda ha la ilaaliyo waxa uu aasaasa cadaaladda. haddii aana cadaaladi jirin nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. waxaanu mar labaad ku baaqaynaa cabdimaalik inuu xorriyadiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay, ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyadiisa loo celiyo. aad iyo aad baa u mahadsantiin. ma jirtaa imika damiin aad ku sii dayn kartaan coldoon, maadaama ay maxkamaddii gobolka maroojeex fasaxday rafcaana laga qaatay? sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin. wax allaale wuxuu diidaya dammaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in dammaanad lagu sii daayo waxaa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan dammaanad lahayn faraha laga qaado. dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale loogu xiray xabsiyada Somalilan, maxkamaddana uu ka soo hor muuqday, balse aakhirkii waxa uu u dambeeyey siideen maxkamadeed, inkastoo uu mararka qaar gelayay xabsiyo dheer. xukun ku dhacay awgiis abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.